operation ayaa la qaaday aag gabantaana kamsuuma iyo inta udhexeyso bangeni ayuu dagaalkaas ka socday koban kamsuuma baarsanguuni way xaggaa ka ah operationkaas wuxuu udhacay si aada u wanaagsan sidii loogu talagalay ah oo succeed military ah halkaa waxaa mataqaanaa waxaa ku dhintay aan idhaahda macnaha nimanka cadowga ah ee shabaabka kow iyo toban oo uu ku jiro nin amiir ah ayaa halkaas lagu dilay. Maalinkii ka dambeysay haddana waxaa ahaa dhacay haddana operation kale ayaa dhacay oo duqeyn xagga cirka ah dayaaradaha droniska ee maraykanka adeegsadaan ayaa ciidamada kumaadoska iyo ciidanka sne way hoos socdeen oo marba mataqaana meeshii ay dayaaradu duqeyso ayay markiiba tegayeen. Halkaana waxaa lagu dilay shan ka mid ah cadowga ummadda soomaaliyeed ilaa ciidan gaar ah shan iyo toban way ka dhaawacmeen oo mataqaana way sii qaateen meeftoodii dhiigoodii ayaa meesha kusii noqday dhowr qolina meesha way uga tegeen ciidanka uu soo furtay. Maalinkii xigtana waxaa dhacay iyaguna operationkaas oo kale inta udhexeyso kamsuuma iyo koban koban dhahay baashi kale maxay ahayd bowle xaaji ayaa haddana cadowga ummadda soomaaliyeed ayagoo meelahaas ku dhuudhuumanayo dhulka kaybaha ah weliba jeenkiisa ayay dayaaradu mataqaana waxa weeyaan dayaaradaha maraykanka hydrolicska ay halkaas ku heleen wax firacaday iyo waxay noqdeen wax dhaawacday oo markaa dhaawacoodii sii jiitamay oo meelahaas sii aadaayay. Shalay mooyaane dahaad waxaa kasoo galay laba ugus ah oo isu soo dhiibay baa jiray aaga kasoo galay aaga bure xaaji iyo sanguuni aaga ka horeeya koban ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed qeybta afartan iyo saddexaad guutada kow iyo tobnaad waxay wadaa operation aan kala joogsi lahayn cadowga ummadda soomaaliyeed meel alla meel ay joogaan mataqaana ay ku dooranayeen waagii hore ayagaa mataqaana dhaqdhaqaaqa samayn jiray laakiin hadda annaga ayaa sameynaa dhaqdhaqaaqa ilaa iyo jamaale mataqaana weliga dhankii shishe waxaan u adeegsanaa ciidamo mataqaana ciidanka lagu tilmaamo dooxatada iyo waxay lamid ah soomaali ahaan markii aan dhankaa u macneeyo shabaab ka tirsan waxaan rabaa taliya adigoo aada u mahadsan howlgalladan hadda aad ka dhawaajisay oo deegaanada si kala duwan laga fuliyey ma waxay isugu jireen kuwo dhanka cirka ah oo ciidamada soomaaliya dalal saaxiibada lahaa sida maraykanka oo kale ay qeyb ka ahayn fulintooda mase ciidan lugta ah oo weerar dhulka ah laga qaaday ayaa laga fuliyey? Midda kale se deegaanada haddaa sheegtay baaxad intee la-eg ayay isu jiraan markaan fiirino kamsuuma waxay u jirtaa magaalada kismaayo marka laga islaabo waxay u jirtaa sagaashan kilomitr weeyaan jirbina waxay u jirtaa soddon kilomitr marka kamsuuma iyo baarsanguuni intuu dhexayso adigoo nawaaxigaas oo soddon kilomitr qiyaastii ku aadan ayaa barnaamijka uu ka dhacay wax socdana weeyaan ma aha wax mataqaana markii intu tegay maalin iyo maalinba waa socdaa barnaamijka uu socdaa howlgallada ciidamada marka dayaaradaha maraykanka iyo mataqaanaa droniska waa waajib socda oo mataqaanaa waxaa weeye taargetla oo waqti kastaaba ah anytime waqti kasta habeen iyo maalin midkay doonaan bay mataqaanaa waxaa weeyaan ay waajib ku fulayan laakiin ciidanka sneeda waa waajib u qorshaysan ayaguna ay ka dagaalamayaan dhulka kaybaha. Jubbooyinka gobolka jubbada dhexe aan dhahno oo guud ahaanba al-shabaab ay ka taliyaan oo
dadka halkaas ku noolna muddo 10 sano ku dhow ay dhibaatadood ay ku dul nool yihiinna isla markaana waajibaadka ciidamada xoogadaal gaar ahaan guutada aad madaxda ka tahay iyo guudahaan taliska qaybta 43aadba deegaanada uu simaado ka mid ah bal dhankaasi marka la yidhaahdo sidee loo qorsheynayaa in ciidamada halkaasi ay u gaaraan isla markaana shacabka dhibaatadaasi loogu dulqaado? Horta waxa weeyaan waa la taqaanaa dhibaatadaas ummadda Soomaaliyeed ku habsatay oo nimankan aawayaasha ay mataqaanaa ku habsadeen waa looga tafilaynaa ummadda Soomaaliyeed ee mataqaanaa meesha ku nool oo xoriyadoodii iyo istiqlaalkoodii laga qaaday iyo diintoodii iyo sharafteedii karaamadoodii oo ayagoo dhanba mataqaanaa waxa weeyaan ma filan walba waxay lahayn yacni ay ugu jirto gacanta cadowga ummadda Soomaaliyeed. waxaan jecelnahay waqti kastaaba noqotee aniga hadda tilmaantaas tremkaasi waqtigaas kuma dhahayo laakiin waxaan jecelnahay waqti dhow in mataqaanaa waxa weeyaan laga dulqaado dhibaatada haysato. Waxaan rabaa marka la yidhaahdo wada shaqaynta dalalka saaxiibada laha Soomaaliya ciidamadooda kuwa amniga Soomaalida ku Mareykanka hadan iyo xoogga dalka SNA wada shaqaynta bal ka waran maxaa ku tilmaami lahayd? Horta wada shaqayntu waxa weeye waa joint operation baa la yidhahdaa. Marka ugu horeyso joint operationkana waxa weeye waa wax mataqaanaa ciidanka dhahay barnaamijka mataqaanaa waxa weeye joint operationkana dhinacyo badan buu noqdaa xataa mataqaanaa ciidamadeena dhexdeeda iyo gobolka kuwa Jubbaland iyo kuwa mataqaanaa waxa weeye SNA-da laftooda ayaa waxay noqon karaan joint operation waxa la yidhahdo. Dhibankana saaxiibada nahay ama ha noqdo amisama noqoto ama Mareykan ha noqde kulley hadda waayadan dambe qolada Mareykanka unbaa aada mataqaanaa waxa weeye shaqadooda ay u muuqataa confirmationka iyo isaanka iyo nahamka iyo wada shaqaynta ayaga ayaa hadda ay ka go-an tahay. Annaguna waa ku raacsanahay oo waa la shaqaynaa. Qolyahan kaloo saaxiibada aan ahayna waan sugaynaa waqtiga ay mataqaanaa ayagoo ay usoo diyaargaroodaan inaan mataqaanaa wada shaqaynteenu inay noqoto yacni sidii loo baahnaa iyo goobihii laga rabay in mataqaanaa waxa weye laga howlgalo. Waxaad moodaa in xoogaa yaro gaabiso inuu ku jiro labada qolo amison qolada sheeganayso. Marka inta kale waa caadi, waa la wada shaqeeyaa. Dhanka shacabka oo kale marka la yidhaahdo maadaama cadowga uu haatan ciidamada ay la dagaalamayaan shacabku ku dhex jiro muhiimna ay tahay in dadkii warar laga helo oo ciidamada dhankaas wada shaqeyn shacabku marka la yidhaahdo sidee uu yahay arrintaasi? Horta dagaalku ma aha oo keliya xabad oo la rido. Dagaalku waxa weeyaan awoodda dagaalka lagu sheegayo dhabta ah waa informationka iyo xiriirka mataqaanaa waxa weeye alla lagaay yacni bulshada marba meesha aada mataqaanaa adigu aad rasid inaad waajibaad ka fulisida bulshadaas aada xiriir ula leedahay iyo wararka aad ka helayso ayaa lagu yacni waxa weye lagu ambaqaadaa. Marka ilaa iyo hadda mataqaanaa waxa weeyaan xiriirkeeda waa fiican yahay, wax dhibaatana ma jiraan. Awoodda marka la yidhaahdo inkastoo ciidanka xoogga dalka oo dib u dhis uu ku socdo uu had weli aysan dhammaystirnayn qalabkiisi iyo dhankaas marka la yidhaahdo, laakiin gaar ahaan qaybtaasi hadda adiga aad ka tirsan tahay 43aad iyo guutida aad adiga madaxda ka tahay marka la yidhaahdo awooddooda, qalabka, tababarada, bal dhankaas ka waran? Adeerow, horta cadowga aan la dagaalamayno cadow taangiyo wato ma ahan, cadow mataqaanaa dayaalada watana ma ahan, cadow mataqaanaa hub altaleriya iyo waxyaala lamida ku dagaalamay ma ahan. Cadowga waxa weeyaan inaga naga soo horjeedo waa waxaa lagu tilmaamaa yacni waxa weeyaan dad bulshada mataqaanaa ku dhex jiro oo afka jeneriga lagu yidhaahdo infiltration system, yani macnaha inay dadka ku dhex milan yihiin haddii ay dadka ka dhex baxaanna inayna awood yeelan karaynin. Qaabka ayuu ay u faltadaan ama ay wax ku sameynayaan waa qaab la mid ah baan anaguna la qaadanay oo kaasa mataqaanaa waxa weeyaan waqtiga hadda la joogana yacni raafiic iyo altaleri iyo waxa hadda loo baahan yahay oo masiri maba ahda. Marka taliya waxaan rabaa
maadaama howlgallada oo dhanka duqeymadaha ahaato howlgallada kale ahaadaan muddooyinkan dambe si aada loo kordhiyey sidaa sheegtayna khasaaro loo geystay. Hadda xaaladooda maleeshiyaadka al-shabaab baqcar may ku jiraan, sidee xaaladoodu, maxaa kale idinka soo gaaraya? Aad bay u taqaanaa, waxaa waaye dhabarshad weyn baa ku dhacay oo dhinacyo badan baa lagala dagaalamay. Xagga aad ma taqaanaa, waxaa waaye Muqdisho iyo eriyadaas waa lagala dagaalamaa, si khatara baa loogala dagaalamay. Shabeellooyinka labada shabeelle iyo ma taqaanaa maxaa ku yidhahdaaye baydhaway halkaas jubooyinkaas leh. Marka hadda xaaladooda ayaga waxay ku jiraan yani dhuumashaal iyo mataqaanaa sida ay yeel lahayna meesha ka bixi lahayna ayaga hadda xaaladdu ay dul saaran tahay. Hadda goobaha saldhig ahaan u ah marka gobolka Jubada Hoose oo aad saldhiga taliska uu ku yaalo ay tahay meelaha hadda la dhihi karo waa ay isugu aruurayaan mise ay ku sugan yihiin gobolka Jubada Hoose intay ugu xoogan yihiin hadda? Waxaa ficnaa lahayd example waxaa layihaha Soomaali waxay tiraahdaa culis gobolweed warka iyo adduunka ma taqaanaa informationkana waxaa waaye qolo kastaaba waxay ka qaadataa xaaladda ayuu yani markaas rabitaankooda way ka qaataan. Sida badanna yani waxaa weyaan xaaladda militariga yani objectiveka uu markaa leeyahay iyo cadowga meesha ku jira inuu war mataqaanaa ka baxo oo aadba laiska ilaaliya waan ognahay. Marka meelaha ay ku jiraan waxaad sidaad hadalkaagiina ku sheegtay hadaa in laba kamida ay soo dhiibeen dhanka soo dhiibidooda hadda markay cabsida iyo duqeymaha iyo howlgallada lagu kordhiyey ma badan tahay wax badan ay soo dhiibayaan? Way isa soo dhiibayeen, way soo socdaan meelo ka hadda maanta warar isoo gaaraya. Xataa waxaa weye qolo soo gashay baa jirtay oo onkooda saddex bay ahaayeen, laba hubeysan iyo mid mataqaanaa blaana maanta way soo galeen, shalay mid baa soo galay. Anigu saas isu soo dhiibayno way soo socdaan, waa soo dhaweynayna anaguna. Waxaa weye dad maskaxda laga qalday bay ahaayeen, hadday soo noqdaana mataqaanaa ummadooda kusoo noqdaan. Maleeshiyaad ma u badan yihiin mise horjoogyaala ku jira kuwa isu soo dhiibaya? Adi kolley hadda qofka marku soo dhiibo mowqifkiisa ugu dambeeya oo investigationku marka lagu sameeyo unbaa macnaha waxaa weyaan la arkaya. Laakiin marka hore waxa isu soo dhiibay oo cadow waa soo dhiibay baan u aragnaa. Waxaan rabaa marka la yiraahdo howlgalladan iyo haatan ciidamada xoogga ay wadaan gobolka gobollada jubooyinka sidaa sheegtay oo ah kuwo dhanka wadashaqeyntan aad ka leedihiin amisom haato iyo Maraykanka iyo xogu hoganaada Maraykanka ciidamada Jubbaland-na sidoo kale dabcan waa iyagana si aad ayaa isku kaashataan oo daraawiishta ah. Marka hadda marka xaaladan la joogo oo maadaama Jubbaland ay ka mid tahay dowlad goboleedada oo xoogaha siyaasad ahaan marka la dowladda dhexe, arrintaas wax saameyn ma idin ku yeelatay howlgallada soo samaynaysaan? Maya nagama yeelan karayso mana nagu yeelan doonto koos waxaa weeyaan horta wax siyaasada oo anagu aan ognahay yani waxaa weeyaan Jubbaland iyo dowladda dhexe ka dhexeeya oo anagu sideedanaba mataqaana waxaa aragti ahaan anagu ciidan baa nahay. Ciidankana waxaa loogu talagalay yani difaaca iyo ilaalinta yani sharafta iyo qaranimada ayaa loogu talagalay. Marka ciidanku siyaasaddu mataqaana uu ka fog yahay mana aha inuu la ku yeesho, taasina mataqaana ma taalo meesha. Waa maadsan tahay Baarsan Guni ayaa ka mid ahayd meelaha dagaalada tooska ah ee ciidamada xoogga maleeshiyaadkaas ay kula galeen oo muddooyinkii hore aday muddaad laga joogo deegaanadaasi. Sidee hadda xaaladoodu tahay oo ciidamadu isku fidiyeen oo sidee waa dhankaas marka la yiraahdo? Walaa deegaanadaasi hadda waa xor weeyaan. Habeen iyo maalin baa mataqaana xataa baabuurta socodka ay kaga gooshtaa, dadku ay beerahooda u fulinayeen, yani wax dhibaata kama jiraan hadda. Dadka ku nool goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin xaaladda idinka soo gaarayso oo ah cadaadiska kolley aad u badan yahay.